shirkadda soo saarta sawirka ee National Summit oo fadhigeedu yahay magaalada Diridhabe ee dalka Itoobiya ayaa habeenimadii xalay hotel Mansoori magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ay kaga hadlayeen horumarinta iyo iibka sawirka ay soo saarta shirkaddu. Ujeeddada munaasabadana ayaa ahayd wada shaqaynta ay shirkaddu la leedahay labada shirkadood ee Tarabi iyo Basatiin. Munaasabadana ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, ganacsatada iyo odayaal ku xiran shirkadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliland iyo maareeyaha guud ee shirkadda, waxaanay tilmaameen xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo inay iska kaashan doonaan Soomaaliland iyo Itoobiya waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin ganacsiga. Local market shares, quality assurance systems, and so on. It is an opportune time to renew contacts and discuss problems of mutual interest. To welcome you on behalf of the owners, shareholders, management members of National and employees to attend this customer day in Somaliland in Hargeisa. Our plant was established by the Italians in 1946. Geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha iyo ganacsatada ku xiran shirkadani, waxaana yiraahdeen barnaamijka ganacsiga ee Somaliland iyo Itoobiya waa very weak. Itoobiya waa 100 milyan, Somaliland waa 4 milyan. Dekedda berbera waa la dhisayaa, 420 milyan baa la gelinayaa, 200 kilomitir wadaa baa la dhisayaa. Itoobiya waxay u diyaar tahay dekedda berbera 35 milyan oo Itoobiya in loogu wadeego, 35 milyan oo Itoobiya in loogu wadeego. Qorshuhu waxa weeye 150 baabuur oo isjiida oo Itoobiyan ah inay ka shaqeeyaan within the Somali territory, inay maalin walba ku jiraan sibir jaban aga kuwaalatiga iyo helitaanka si dhawaanshiisa inaanu ka maalmi doono sibiradii aynu meelaha fogfog ka dalban jirnay. Insha Allah waxaan kala aniga ka qaadiya inaan ka mid ahay hudaweynka ganacsatada Soomaaliland ku nool, gaar ahaan kasoo jeeda Itoobiya. Insha Allah tacaala waxaan keeni doonaa sawirka National Summit inuu gaaro meelaha ka baxsan Soomaaliland. Intii munaasabaddu socotay waxay halkaasi shirkaddu ku soo bandhigtay dheeg muuqaal oo muujinaya wax soo saarka shirkadda. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Cumar Shacayb Maxamed, waxaanay tilmaameen oo ay dalkooda iyo dadkooda waa dhan siyaasi qurux badan oo sharaf badan ayuu soo dhaweeyey baahorta u ah ubuqda iyo sababka xidhiidhkeena ka dhexeeya labadeena mataqaan dowladood. Taas waxay keenaysaa mahadnaq saaxiibnahay inaan wax isweydaarsano, waxay keenaysaa inaan bacmis isweydaarsano, waxaan keenaysaa inuu traafil isweydaarsano, waxaan keenaysaa in ay labada wadanba ka shaqeeyo. Maanta Soomaaliland waxaan qirinaa Itoobiya fara badan inay degan yihiin oo sideena mar Itoobiya u deganaan jirnay. Maanta iyo shaqbaxaynaa inaan soo dhaweyno wadantiina, waxaan leenahay Soomaaliland sawirka ugu wanaagsan ee ugu tayada fiican ku lahaa wadankeena. Waxaa ogolaadaa Soomaaliland 1958 waxaan ahayn talaabtiisii dibuuse jimis nooga ugu weyn u badan ee wadan leeyahay Soomaaliland baa lahayd oo burigeenana waxaweyaan in ka badan 500 sannadood ayaa la isticmaali karay. Saddexda itabna loo isticmaalaa sawirkuna waa iska diyaar. Waxaan filayaa ee markaa shirkadaheedii way wadaan. Nishaad Farxaan Cali, Star TV, magaalada Hargeysa.